waxa loo baahan yahay garowsh garowsh loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iscafiyo wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno inaan cudurdaar ka sameyno inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waalaheena ah intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn wax qabiil ku salaysana ma ahayn waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalahayn reer waqooyi idinkana ila qaadataa waxaan arkaa ninkan inaan taarikh la socon daaweeye waa nin waxaa dhalinyaro ah markii uu halgan socday waxuu ahaana nin ku soo koray inagoa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu ku soo koray waa nin ay ka maqantahay taarikhda reer somaliland ka maqan tahay waa nin ka maqantahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqka dhacay waa nin ay ka maqan tahay waa nin haari ah oo ebdiya oo waxaad ka garanaysa yani talaabinta qaadi iyo imanka isagoo wadankii uu joogay layii loo doortay wixii loo doortay waxaa ka qaban oo dhex kordiyo madaxda dad dalkooda dhiisan yihiin toddobaatan trip buu galay safar buu galay maanta security muqdisho markuu yimiye maanta maalintu yimi ka fiicneed wixii la dhisayay labadii madaxweyne ka horeeya dhisiyeen ayaa baabiinayo marka waa nin waxaan u arkaa nin deelaadla kac taariikhda aan garanayn baan u arkaa muxuu ka dhigan yahay kulankii madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ay ku kulmeen magaalada adis ababa ee caasimadda waddanka etoobiya inkasta oo aanu ahayn kulan hore loo sii shaaciyey haddana ilaa iyo hadda bulshadu waxay is weydiinaysaa kulankaasi wixii lagaga wada hadlay waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennana sida ay uga falceliyeen siyaasiyiinta bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka daneeya siyaasadda somalilan iyo soomaaliya su-aasha kale la isweydiinayo ayaa waxay tahay muxuu ka bedeli karaa xiriirka somalilan iyo soomaaliya kulankan degdega ah ee lama filaanka ah ay yeesheen labada madaxweyne ee intii ay xilka hayeen aan is arkin iyagoo warbaahinta isku maraya hanjabaad iyo hadallo ka fog isku soo dhawaanshaha ugu horrayn daawadayaal waxaynu soo qaadan doonaa cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro guddoomiyaha xusbiga wadani oo mar uu safar dibadda uu ugu maqnaa ka soo noqday oo warbaahinta uu kula hadlayay magaalada hargeysa sheegay in uu u caddayo madaxweynuhu dadweynaha reer somalilan wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha soomaaliya kulanka farmaajo iyo muuse annagu kulli qayb ka maanaan ahayn waxaase waajib ku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daahfuran uga warramo arrintaas waxaa mowqifka axsaabta qarankuna yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka soomaaliya iyo somalilan in arrintaasi talo qaran laga yeesho axsaabtu qayb ka yihiin dhammaan deegaanada jamhuuriyadda somalilandna ay qayb ka yihiin siyaasiyiinta kale ee ka hadashay arrintaasina waxa ka mid ahaa iyagana weedhahooda ay arrintaasi kaga falceliyeen safaradii de caadiga ahaa ee u tegi jiray unbay ka mid yihiin laakiin kan wuxuu ahaa mid ka qiimo badan oo magaceenna iyo calankeenna iyo madaxweyneheennaba aad loo xarageysiiyey labada madaxweyneba waxaad moodaysay soo dhawayntoodu inay leebal ahayd oo ay sinayd waxaa kalood arkaysay in markii madaxweynaha etoobiya ay u tegayeen si iskumida ay u arkeen ama brotokoolkii farmaajo kaxeeyey musena madaxweyneheennana kaxeeyey waxaa kaloon u arkaa wax waliba markay bilow yihiin in la koobo ilaa xalay ilaa shalay dadku waxay lahaayeen labada dhinacba wasiiradiiba iska reeb wax waliba markay bilow yihiin in la ururiyo
لبنان نود دعالله ما يبغى لبنان دور بحاجين أفرسنا ميرها ونكر جودة سنستهيني مركا إن شاء الله وين نقندونا سفرة الدم بقار وسيرة لبنان دين عباي تقيب دلحين أنا كيتو بيو كيس وبعد لامبس كروس الله وحكرام وتم بده وين أسوأ مالية سيلو سلوي إيه سيلو سلوي إسكون بدون بحاجين مركز سركين الله بن بده وينو إقبال إسكون ميدا أيه هايين نكيم مرتدوها إن مرتد الله عب شركة ويجود الله شو غبتي ويتوبي وابغنا بسترك يتوبي مركا كلن كاوحان وركا يري كلن قول إنه وها هذا الكي مدحونا تمرية الصومالي مثلا محمد عبد الله فرماشو وما أنت كتشي دي شروينه قصوركا لحد يلي قد يد الصومالي الآن يقولن كي لبدا مدحونا أيان شركة شرعية قبطي هم كي وحان آدي آد أدان ونهي سياسيين تا كسو تشي دي الصومالي الآن مددب بدن سودة بردي جيي إن مالين ونلحلو وذا هذا Somali Somaliland ee ay ku soo noqoto minimadii iyo walaalnimadii iyo wada jirkii umada Soomaaliyeed waxaan aad u soo dhaweeyayna kulanka labada madaxweyne hadaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markii uu Muqdisho ka digay oo maalin uu joogay waxa uu soo taagay warbaahinta waxana uu sheegay inuu u cudur daarayo dadkii geystay weerarkii xasuuqa badan dhaliyay ee magaalooyinka Soomaaliland kelmadda cudur daar ayaa daawadayaal macne badan loo sameynaya isagoo ugu jeediyay sida hadalkiisa marka la raaco garowshiyo ugu garaabayo dadkii dadkooda la laayay hase yeeshee go'doominiyo cunaqabtayn ayaa Soomaaliland saaran waxana ugu wacan madaxweynaha Soomaaliya sidee ayay suurtagal u tahay ayay dadka qaar is weydiinayaan inuu maanta isla soo taago cudur daar ayaa ka bixinay isagu ma maray wadadii madaxweyne maxamed siyaad barre oo geystay xasuuqan iyo maxadhooyinka kan ay soomaalidu ku kala maqan tahay mid ka duwan maxaa ku kalifay madaxweynaha soomaaliya inuu maanta is soo taago shaashada oo yiraahdo waxaan bixinayaa cudur daar haddii uu cudur daar bixinayo aabay ka dhab tahayba muxuu u soo qabqaban leeyahay dadkii geystay xasuuqan inta nool muqdisho joogaan dowladdiisana xilal bay ka hayaan su'aalahaas iyo jawaabahoodaba waxaa laga sugayaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo barnaamijkeenna intaa ayaan ku soo afmiraynaa anigoo yuusuf cabdalle ah ayaa idinla socodsiinayay kulanti dambe oo xiiso leh